السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوح ونكسن أمدور ونكسن ميل باجوكتان ودين سلامي ناقيرت ميل باجوكتان سودو وذي دي الله ناي برامشكي نمال تنوح وكوسة بسيني هاي مخدشو نين هين واي ونمد دي كل أمني جيدي سيقو واي قوله هذا فلين تشرعات جيدي شرعات جيدي كل كتن تي باي نمد دادكي وكل هاي مسؤولين مخدشو وقرد جاي وحل بقو سميا دوكتين قل مدك محاكي سوكتان مركا ما آسخرنا تسوقي سان نوشيك مخدشة إيه بينما أسخرن كذي عن فلين وينو عدالة دي هيلويس ما كل مدوك عدالة دي هيلي سبحيتي يدات كلا وضع يوحى لو وضع يمفرم أي قير أوديب أقول الله بالربا دور الشدة ولا ربا كنا عدير كيس أما دي تور محمد قعل لباطد وقيستيني عن أقنا يوحى لنا واسو وضع قادم دورنا سدو وضع إذا لنا مولبا جوكتان سوح ونكسنا إذا لنا مركا هستي دبك ليقا إيقادعو يعني كو سدو وين دورنا كدب نبرنامج كنا يوم كسي سعود دورنا ما لي ونكسن سدو وضع إذا لنا هاي bulshada Soomaaliyeed mar walba bataageeryaasha ama dadka Soomaaliyeed ee nabad jecel inta buuxa leenaa gool iyo gobnimo shacabka Soomaad in loo koco ayay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed uma baahno qabiil uma baahno nijaleysi uma baahno baba wuxuu u baahan yahay in dhibaatadii soddon sano ay soo martay dalka in dib loogu celiyo ma aha umada Soomaaliyeed afka la xiro wax walba loo isticmaalo ayadoo madaxtooyada Soomaaliya u fadhiyaan maslax maxamed siyaad bari iyo morgan marka dambile dambile dambiga ka tirtiray muqdisho Soomaaliya ku aragnay waa sugeyna marka ku socon isleena heesti gaadaco kid bidna barnaamijkina ay gudgeli doona wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh abukar hassan khali muallin uays ahmed iyo abdul qadir farax akhyaarta kullu wa alaykum salaam hina musa haji دهبكين أخيارك كل ما لبا جوكتان وإذن سلامينا مالونا سود وضع لنا إفا آذن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله سومالي دمال باق جوكتان وعليكم السلام يا حاجي حسين قدر الباش ان دهوكين إبراهيم ان إلهي أيا سومالي أمقان سومالي مروا الفنانية السومالية مروا الأمد الشعب السومالية بحكو بيريون المخليسات دب كديقة وحبرتها وإسكديقة أمد السومالية قربه جوكتا وحيربتا إن دلكو دي إيو شعب كودي إني دي بقول لابتان قربها اللاباتن سنة إلى صدون سنة جوغين لكن ما أهلين نسيبنا أميالا شعب أما مسؤول أهلية dadkoodi wanaag u horseeday nasiib darro ku dhacday waxa way xuk sideed wax lagu maraadiyo xuk hadii wax lagu dhisi karo dawladda badan ayaa lagu dhisi lahaa maanta fulfimada taagan waad jiddan in dalkii ummada Soomaaliyeed ee kulli qorsheedkii wanaag lagu horseeday la meeshii roo wanaagsan wanaag loo diidiyo oo laga rarayo dibki loo sii geeyay ciidamo iyo hubi inta loo raray een barnaamijkiina aan ugu dagalno qof walba Soomaaliya waa dareemi kara een gunaanadka barshada ee dhabta inaan dareenna ayaa fiican ninkii bay dhabo sida maanta ay tahay ay u tahay qof walba dhibaatooyinka ka dhacday oo waxba laga qaban dadkii inta ka sameeyeen masuuliyiin looga dhigay in xabsiga dhexe ama taliyaha booliska loo magacaabo in qaraaci muqdisho ka dhacay taliyaha ka ahaa ee dhigta uu sheegay in yiri inta dhimatay heshiigin ummada Soomaaliyeed baab oo ka dhaxayna aad ogtihiin ummada Soomaaliyeed aad ogtihiin inta nin Soomaali muwaadin Filipino ku sugan laga siibay dacwadeedii cadaaladdiisa uunan helin ummada Soomaaliyeed qarax u dhamaat wax loo soo qabtay inta baa jireen daawo iyo dhaqaale inta baa aan haysan haddana inta la baxo galmudug dib loo raro galmudug shalay waa dhisneed waxay u baahneyd wax yar oo toosina ayadoo dawladda Soomaaliya iyo dadka danaha lacagta qaata ee baarlamaanka Soomaaliya noo fadhiyo mas'uuliyiin Soomaalida golahi xeer dejinta iyo fulinta iyo garsoorka intaba iloobay ayaa maanta waxay ku hanweyeen ayagoo kistoodii qaadanaya ummada Soomaaliya in halaag u horseedaan galmudug waxa ka socdaa qof walba uu dareemi karo barnaamijkaasina waa gudageli doonaa marka ummada Soomaaliyeed isweydiiso ma ummada reer galmudug shaqsiga dimuqraatiga ama inta qabiil ee la eg ee diiday miyaana la dareemi karin waxa ka imaanaya miyaan la fiirin waxa socda waa dareemi kartaan warar badanna waan maqlaynaa legend oo aad iyo aad u fulxun oo ummada Soomaaliyeed aad ay ugu naxeen in labada shaqsi ee ugu cadcad tartanka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo awoodda dawladda federaalka galmudug hataa isku haysta ay yihiin laba qof oo VN aad ogtihiin nina dambi dalka ka galay oo arintii Cabdishakuur aad ogtihiin yiri waa xaq u dooday asagoo difaacaya qeyre marka qaranka Soomaaliyeed qabiilkii haysta haduu difaaco markii uu ka degana uu qabi dawladda uu caynay ma la dhihi karaa qaran Soomaaliyeed ama dawladnimo Soomaaliyeed ayaa ifaysa mise beel meel walba inay ku tartanto qaranka Soomaaliyeed asaga ay matashakiliya sida aad ogsiintiin dawladda Soomaaliya waa sidii iyo ninka haysta keliya ku dhaqanta ayadoo taas ku dhaqanta maanta dawladdii Soomaaliyeedna waxay gashay reerkii dadka ka farcameen in taladii dalka ayaga ay ku reegaan sida aad ogsiintiin galmudug hadda waxaa loo wadaa Dr. Maxamed Nuur Gacal inuu guuleysanay in waa loo jiida wiil kala tartamayna waa Cabdinaasir oo Beeshe Abgal ku matala Beeshe uu cislo asagana la tartamay ummada Soomaaliyeed waxay dhihi doonaan qofkii soo baxay laakiin qofka soo baxay wuu cadahay Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa miiska saaran lacagta la bixinaya ayaa la dareemi karaa iyo waan idiin siin doonaa lacagta lagu bixinayo qarashaadka ku baxaya ee Maxamed Nuur Gacal inuu kusoo baxo la doonayo marka nin dooran dooro madaxweynihiin uu sii socdo waxaad ka dareemi doontaa nin kala tartamay odoga oo naftirkiisa dareen adag uu soo gaaray oo cabsi aad ay soo kortay marka intaba waa idiin wada geli doonaa marka shacabkuna waxay sugeysaan marka foolxumada galmudug ay kusii socoto iyo xaq daradii lagu riixay xaaf oo aq nin aan waqtigiisa dhammaysan cadaalad ugu doortay shacabka Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahayn midka dooro laheedeed iyo wixii kaleba idinka idiin taala marka tartan adag ayaa la filayaa in maalmo kadib uu dhexmaro laba xildhibaan oo u sharxan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka galmudug kuwaas oo kala matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya marka waa dujidiin nin dooran dooro ayaa socoto labadan xildhibaan ayaa kasoo kala jeeda degmooyinka Aldheer iyo Ceelbuur waxayna taageero ka kala haystaan xisbiyada mucaaradka ah oo ugu horeeyo UPD iyo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee dawladda federaalka Soomaaliya labadan mas'uul ayaa
lagu kala magacaabaa Dr. Maxamed Nuur Gacal iyo Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ay qaraab yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna noqon doonaan calaamada muujinaysa guusha iyo guuldarada nabad iyo nolol ee doorashada galmudug. Marka haddii kursiga guddoomiyaha baarlamaanka galmudug uu kusoo baxo Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo kasoo jeeda Ceeldheer, waxaa cad in halkaasi uu ku guuldareystay nabad iyo nolol. Balse haddii uu kursigaasi kusoo baxo Xildhibaan Doctor Gacal, waxay u muuqataa inay welwel badan qabin nabad iyo nolol, maadaama codadkii iyo guddoomiyaha lagu doortay ay ku filan tahay musharax madaxweynaha ay wataan oo ah nin beesha murusade ra-iisul wasaaraha dalka. Marka ummadda Soomaaliya haddii talada dalka ay noqoto in reer keliya ay qaybsadaan talada dalka, haddii noqon lahayd maamul goboleedkii, ra-iisul wasaarihii waddanka, agaasimihii waddanka, shaqaalihii, talada dalka dhan ayaga ay wada qabsadaan, shalina waxaad ka doodayseen xashiisa oo ku haysteen daabida uu adeerkiisu geeyay beesha dhan magacaysluu ka buuxiyo kiduu ka buuxiyey. Maanta maxay idinla tahay shacabka Soomaaliyeed? Maxaase isbedelay inaad isweydiisaan ayaa laga doonayaa. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in Cabdinaasir uu ilaa iyo hadda u muuqdo inuu ka taageero badan yahay Gacal, taasi oo ahayd sababtii uu wada xisay dowladda Soomaaliya. Laakiinse maxaa ku hoos duugan iyo maxaase qeyro u wado dhulsa mareeb? Nabad iyo nolol ayaa isku dayday inay ishortaagto Xildhibaan Cabdinaasir iyada oo ka cabsi qabto inuu kursiga ku ciriiriyo Doctor Gacal, hase yeeshee cadaadis ay beeshiisa saartay in ra-iisul wasaare qeyre ayaa lagu ogaaday. Wuxuu sameeyey waad ogtahay Cabdinaasir ay soo sharxinaa la yiri, ma soo sharxi kartaa la yiri guddiga farsamada ninka uu matalay hataa, waxaa la yiri Cabdinaasir ma soo saari kartid, waxaa la siinayaa xubin federaal oo Soomaaliya la siinayaa. Marka xeer dejintii iyo fulintii iyo dastuurkii iyo sharciga waddanka u deganaa ee odayaasha dhaqanka inay soo xulaan ay qofkooda geystaan kabacdi uu doorasho cod iyo xor uu kusoo baxo loogu talagalay, waxaa iska maamulanaya Xasan Cali Qeyre iyo sidigiisa Farmaajo. Ma fududa in rabitaan dhan kasta oo si sahlan ku yimaado, hase yeeshee waxaa la sugayaa natiijada ugu dambeysa ee doorashada galmudug ay ka harsan tahay maalmo kooban, sida maanta ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka maamulkaasi. Marka ummadda Soomaaliyeed wixii talo ayaga ayaan ka sugaynaa. Natiijada kasoo baxdana waxa waaye nin dooran dooro qoorqoor Doctor Maxamed Gacal inay yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka udawaana ee cabsi soo food saartay, taasina waa inala wadaagi doontaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxa waaye xalaal maalin cadaa la quutaa. Wax badan waad arki doontiin arrinta xaafna waan geli doonaa. Xataa waxaad arkaysiin senatarradii oo aad ugu faraxsan beesada ay ka dhergeen taageerada ay u hayaan galmudug oo ay ka helaan qof nabad iyo nolol u nacamleeya. Marka wax badan waa sugaysiin musharax marka odawaa oo ka degtay dhuuso mareeb kana walaacsan qorshaha socda. Marka haddii ay galmudug nin dhexdhexaad ay heli karto ama ay jeclaan karto, waxa ay ummadda ay u dareemayaan inuu yahay odawaa uu wuxuu kasoo qabtay in qof walba ay dareemi karto. Laakiin haddii la yiraahdo waa nin annaga liid ku ama kasoo bixi karno si aan ugu soo noqono annagoo waxba aan qaban, ummadda Soomaaliyeed nasiib darro iyo guuldarro ayaa ku dhici doonto. Maxaa yeelay wax walba waxay u baahan yihiin dalkan sidii uu ku hagaagi lahaa in la fiiriyo haddii la rabo nidaam inuu sharaf u socdo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Udawa oo kamid ah musharixiinta madaxweynaha galmudug oo shalay galab gaaray dhuuso mareeb ayaa ka hadlay arrimaha doorashada galmudug iyo qaabka ay ku socoto. Marka waxa uu sheegay in cabasho badan ay ka jirto arrimaha la xiriira doorashada galmudug iyo qaabka loo soo xulay baarlamaanka, hayeeshee ay u tunasilayaan danta reer galmudug. Waxa uu sidoo kale ku eedeyn u jeediyey guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug, isla markaana guddiga doorashooyinka iyo guddoonka baarlamaanka uu ku baaqay inay madax banneeyaan howlaha socdo, laakiin ma laga helayaa waa maya. Waxa waaye nima taqaaneed yaa taa lama yiraahdo, anagu waa naqaana waa kan mar walba galmudug uu ku noqonayo. Siduu usoo qarbuday aad u jeegdiin, odayaal badan oo wax soo xulan lahaataa dadkooda wateen albaabka lagu celiyey, ninka aawadud ma raba ninka la keen, ninka ayaga ay rabaan soo qabsa gacanta qaba keen la yiri. Markaasaad waxaad sugeysiin doorasho xalaalaad sugeysiin. Marka musharax Cabdiraxmaan Udawa ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada galmudug, wuxuuna ka socdaa dhanka xisbiga mucaaradka ee UPD uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa durba hawshoodii gudagalay, waxayna iclaamiyeen waqtiga la qabanayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee 17-ka bishan ee Janaayo. Marka shacabka Soomaaliyeed marka maxay sugaan? Waa isweydiiyaan. Waan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu kusoo baxayo Doctor Maxamed Gacal
oo dambiile ah cabdishakuur wuxuu ku sameeyey aan taaganahay qaab qabiil ku taageeray asagoo dictor xasan cali qeere gurigiisa intuu lagu weeraray habeennimo ay tahay dastuurkana uu qorayo ninka madaxda oo aan hubka haysan ee lagu ci karo ee awood lagu qabsan karo taageerada uu u sameeyey aan ognahay nabad iyo nolol ayaa maanta uu dhibkaas taageeray ayaa maanta musharaxa asagoo u hiilinayo weli nabad iyo nolol marka dalka hadday nabar iyo naxtin keliya ay tahay inay maamulka dalka sida rabaan ugu baashaalaan aaway dimuqraatiyadii iyo federaalka iyo soomaalinimadii aad ku faanaysa baydhabo wuxuu geystay seedigiis lafta gareen abti baa loo yahay xagga waxaa loo wadaa seedigiis kale muqdisho sida aad u jeediin ninka joogo waxaa lagu kor ureeliyaa talihii booliiska sababta loo doortay shalay ayuu xasan sheekh kasoo horjeeday keliya loo keenay dowladda dhanba hadday tahay nin lidi ku ah dadkii hore iyo dadka aan dowladda kasoo horjeeda keliya ku ah hadii meel loo magacaabo shacabka soomaaliyeed intiisa kale iyo mucaaradka iyo inta kasoo horjeeda miyaynan ahayn marka inay xaqooda u istaagaan xaaf sida aad ogsoontihiin xaq ayaa lagu soo doortay xaq daruuna ku baxay isagoo ogol wili hab walbo nabada wixii wanaag uu sameeyey inta uu haayn wax uu ku dilay wax dhib uu geystay ma jirto maantana waad ujeediin waxa socdo waxaan idiin haynaa wili dhibaatada ka holciso uu hataa jeneraal cabdicawaal qaybdiid uu ka hadlay uma dul qaadanayno ayuu yiri waad maqasheen waxyaabaha guuxayo qof walba waad dareemi karaa marka dhibta sideeda waxaa wanaagsan in laga hortago haddii laakiin aan garan weyno inaan ka hortagno waxa imaan doono inaan dib u fiirino madaxweynihii soomaaliyana dalka dibaddiisa ayuu iska wareegayaa waa talagal uu ugu talagalay markuu balaayo abuuro si dadka isugu dhacaan wuxuu yidhi dagaalka wanaag baaba ka yimaado yiri marka taas ayuu ka jeclaystay marka ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyed meelba ay joogaan waxaan dhihi lahayn idinka idin taallaa maanta haddii aan tii baydhabo ka dhacday tii muqdisho ka dhacday haddana galmudug in loan raalli ka nahay oan ognahay dadku qaarkiis inay caadaqaatayaal yihiin lacagta keliya ay u daran tahay ayna fiirinaynin wanaagga ummadda soomaaliyeed iyo shacabka ummadda soomaaliyeed marka ogaada hadda khiyaanada socotaan idin sheegaya anigu maanta bal aan idin sheegaa ma jirto haddii galmudug qoorqoor iyo dictor axmed gacal ay ku guuleystaan galmudug ka sabra dagaal bay u farxirtay aas qarani u taagan tahay wallaahi ibla thumo reer galmudug waxay fiirinayaan runtaan idin sheegaya dadka danahooda qabanaya waxna u qabta ay ogyihiin sida odawaa oo kale oo dhexdhexaad uu yahay haddii uu cadaaladda la rabo gudoomiyaha baarlamaan kale reer waxaa jirto intii sano oy galmudugay dhisneed aan gudoomiyaha baarlamaan ka naqan miyayn ahayn marka ummad u dhashay reer galmudug shalay madaxweynahooda hadduu u duuday maanta tartankoodii wiil yaroo da-yar cabdinaasir uu u taagan yahay miyaynan u qaadan karan marka waxay noqon doontaa sidii ay odayaashii darada laga galay ay galmudug ugu gureen inay madaxda qaarkoodna galmudug u tegi doonaan laba gedina la kala noqon doon marka laba mid dooro ummadda soomaaliyeed maanta badbaadi u baahan tahay waxa badbaadi karana waa shacabkeedoo dal iyo dibad istaago una istaaga xaqiiqda dhabta ah maxaa waaye warku xaqiiqdu sideedaba qarsami mayso xaqiiqdu sideedu qarsami mayso marka waxaa wanaagsan in ilaahay laga baqo haddana waxaan idiin haynaa war degdegoonu soo gaaray qarax uu ka dhacay duleedka muqdisho sidaad ogsoontihiin reer muqdisho waa mar walba aas anigu waa idin sheegay dowladda aaskaa la yidhaahda qarax iyadaa samayso iyadaa shabaabtaa kulayso iyadaa dowladdii qatar wakiil uga dhigatay maanta iyadana haddana baruuranayso waa nasiib darro waa nasiib darro nasiib darro nin magaaladii muqdisho ka adkaa way haddana dhahayo waxaan galmudugan wax ka qabanaya qarax xoogan oo dhaliyey khasaare nafeed ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada waa meesha maalin dhaba magaalada muqdisho sida ay goobjoogayaal u sheegeen qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa dadka deegaanka ceelasha biyaha waxa ay sheegeen in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahaa saraakiisha turkiga ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa muqdisho iyo afgooye wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ku geriyooday laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda mid kalena uu ku dhaawacmay kaas oo loo soo qaaday magaalada muqdisho qaraxaasi markii uu dhacayna ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay fureen rasaas badan taas oo aan la sheegin inay geystay wax khasaare ahna ay keenin marka waddada xiriirisa magaalada muqdisho iyo degmada afgo ayaa inta badan waxaa qarax lagula eegtaa ciidamada ka tirsan kuwa dowladda amison kuwaas oo waxay kasoo gaartayba kooxda al-shabaab ayaa la rumaysan yahay inay qaraxyada ay doonayso inay ku joojiso dhismaha waddada qaraxa 8-20 bishan ex control afgooye ayaa waxaa
1,800 qof badankoodana shacab ah ayadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 weelina qaraxi ma uu istaagmo socdaa. marka dowladda noocaas shacabkeediina saas u geliso, maxaa ummadda soomaaliyeed la gudboon? maxaa la gudboon? anugu mar walba ma dhihina mucaarad aan nahay. mucaaradku waa wax toosiyaha, wax saxaaxu waaye. marka xuquuqda qofka uma doodi karo, uma istaagi karo. dad baa waxay ku dhahayaan qabiiliista tah. war haddaana aniga wadalkan 4.5 wuxuu ku dhisan yahay xuquuqda aniga aan leeyahay iyo dhulka aan ku fadhiyo haddaan dooran, xildhibaankayga waxa uu leeyahay oo berita oo dadkayga aan qaadan aan ka hadli karin oo kii dhibqabaha ahaa uuna hadli karin, dheefqabaha uu hadlay uu leeyahay, kanna waa qaatay, kaasna waa ku darsanaa, kanna waa ku darsanaa, aan raalli ka tihin. cadaalad noocee ayaa ka jirta? ama dowladdee waa la dhihi karaa noocaas? isweydiiya ra-iisul wasaaraha waddankii ku fadhiya, guddoomiyihii baarlamaankaysii ee hadda qaadanayaan galmudug, tiro inta la-eg ay leeyihiin iyo meeshay degan yihiin fiiriya, meel walbo ku hortaagan yihiin. magacii hawiyo wuxuu ka doortay qabiilka habar ciinad uu asaga ka dhashay. hadda waa kan gaalkacyo u socdaa, lacag uu qeybiyey, lacagta kale hadda uu sii wadaa. marka shacabka soomaaliyeede, marka haddii lacag keliya ay idiin xukunto, ummadda baaba'aysa aan la fiirin, senator iyo xildhibaan meesha ku jooga malahan ku dhiilaha. marka xildhibaan meesha ku jooga maleh. marka midowga yurubna wax uu idiin qabanaya maleh. waa isku dirahaba isagaan dhihi lahaa aniga, maxaa yeelay haddiiba ay garteen in ummaddii soomaaliyeedu baaba'ayso, ay shirar iyo wax sii qabtaan, cadaalad darada dalka ka jirta ay tahay. marka cadaalad darada weyn ayaa socoto. marka waxaan idiin lahayn soo dhawaada, marka ummadda soomaaliyeed waxaan idiin lahayn foolxumadii ugu xumeedaa socoto oo ummadda soomaaliyeed aada ugu yaqiiqato oo ayna fiirsan karin. marka ilaahay naga qabtaan leenahay. marka ilaahay naga qabtaan leenahay. meel walbaa joogtaan waxaan dhihi lahayn musharaxiinta iyo tartanka iyo waxa socda qof walba waa dareemi karaa. marka waxaan kusii sugnaa heestii galmudug aan ku sugaynaa, kadibna barnaamijka waan kusii socon doonaa. daayarey dabka dhiga, waxaan kaloo caawa aan maanta idiin haynaa lacagtii ugu badneyd oo lagu qaybinayo dhuusa mareeb. marka calaashaad sugaysaa waa taas, nin dooran dooro. wararkii ay naga soo gaaraya magaalada dhuusa mareeb ayaa waxa ay sheegeen halkaasi ay ka socoto caawa lacag qaybin. yaa loo qaybinayaa? caadaqaataha adiga ku matalayo, caadaqaataha shacabkiisa aan u naxaynin. marka dad lagu kalsoon yahay ayaa dhuusa mareed ku sugan. waxa ay noo sheegeen in lacag la siinayo xildhibaano lasoo xulay dhowaana uu la dhaariyey. marka nin kitaabkii alla ku dhaartay ee laaluush qaadanaya ayaa idin hortaagan. inna lilaahi wa ina xaaraan cuna ilaahay ku dilo kansar iyo bakti u dhiman ku dhihi lahaa. wallaahi iyo billaahi waxaa noocaas keliya talada dalka hayo waxay bilow u tahay lacagtaas heshiis la galay taas oo dhammaystiri doonta marka ay codka ugu shubaan shakhsiyaadka wadato dowladda ee galmudug. kawaad maqlaysaan axmed qoqor ayay xukuumadda dhexe la rabtaa madaxweynaha galmudug, halka guddoomiyaha baarlamaanka ee la rabtana maxamed nuur gacal. shacabka soomaaliyeed hala socdaan. marka nin dooran dooro ayaad u socotaan. marka miyaynan xaq ahayn in xaaf la taageero oo xaq iyo xalaala lagu soo doortay, laakiin nin beeso ku soo koray oo famiil ku socdo ee la rabo in dib loogu soo noqdo hantidii qaranka ummadda soomaaliyeed lagu dhacone ma uu dul qaadan karnaa? waa maya xaalka dhuusa mareeb? caawa waxa uu ka duwan yahay habeenadii hore iyadoo dullaaliinta dowladda dhexe iyo xildhibaanada galmudug ay u dhexeeyaan. yaa ka mid ah dadkaa taqiineen oo ilaahay aan ka baqin, caruurtooda aan u dhexin, mustaqbalkooda aan u dhexin, kitaabka allana gacanta geli. innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. marka reer galmudugey, reer galmudugey, waxaad wanaag moodaan wanaagka moodina. uma wallaahi waxaan idin dhahay waxaad ku jirtaan cebti ugu darneed. maxamed nuur gacal guddoomiye baarlamaan, qoorqoor madaxweyne,
لا لوش كلا بحنا ودو جدين قرنك الصومالية هنتيدي قرنك الصومالية انت الله صوب عشان شعب كل لوقا يبنيا مسكين كوبان انا يسبيتال دو كوريا مركا دولة النوع سيد وحكا سوق يسان مركا سي اي دي بوغو صولاب تاني سي اي ومد الشعب الصومالي شتي شدال اوغو قاتان دن اي كان ليين مالي لكن ديتور بو شيغنيا ديتور بو شيغنيا قبيلو حسن على غيره كوتاغيريا ان وحو شيغنيا قورقور نين متلا قلمد ويليغيسنا بكيري ومو سن قبر wax ugu tarayna wallahi inuu ku jirin shacabka Soomaaliyeed markaa waxaan dhileen xillibaanka aad wadad meesha tagay ma aha mid adiga aad dooratay oday dambi ku leh ma jirto waxa wadato odayaashi waa laga celiyay albaabka laga celiyay mid walba aad u jeediin mid kaan bedel midkii loo arko inuu xasaaradiisu adag tahay waa laga celshay meesha waxay kulli wada aadeen galmudug حافة أي وذا آدين مركب لنتو عي كلفة يساين قال كعلي تاجرنا فيفا قال كعلي لنا فيفا حافة لنا حق ولقى هك اللحن ورواد من يسا عدالة دو حق واي وإن عدالة دو استاجنا وإن عدالة دا أنا دورنا دل كان دجين ملة هير دجين ملة غلفولين ملة قرصور نملة وحاي سوق هري دت كم أنت ماشي عنا دقيقة سومالي إن دب لو سعلي وبهر قرن واي ما أنت وما تسوم أنت دب ودقيقة هذا ندوري إن دب وسعلي باب يود بيجي وروما أنت وجاده وحا لدونا نوع عنا كلوا إيش ذا الكيس يبصدي شعب كيس باب إنتو دي يبصدي إتوبيا أصوات تفيري فدقة كك عادين دي لهن استاجة حقيقة دبت أفيرية وما تسوم عليه دوحان دي لهن warnin walbo cadaaladdu wuxuu helayaa haduu run ka sheego kitaabka Alla uu u dhaarto oo banaanka soo dhigo Dr. Saasho wa ku salaamaya Lee Haji wa ku salaamaya in sabriye kulli akhyaartu kulli waa idin salaamay war inaan dal iyo dibad aan u istaagno aan dalka dibadiisa aan ku cadno maalin baad garan doontaan waxa aan sheegayno dhabtiisa idin ku dhici doonta wallahi inuu maxamed abdullahi farmaajo janno ku geeyin ilaahay gaal subhaano kitaab alana gacanta ku muuqato jaad ii marqaan ii qamri uu gacanta ku taa asagay iyo kala xumo madaxa xirran oo qabiilku u soo ciirtay ee maalin kasta dhuusamareeb ugu noqonaya inuu dadka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda duusiyo asagoo fiirsanaya hanti yar iyo shidaal uu ka dhacay war ma soconaysa shidaalka waa diideen Puntland waa diiday inay shidaalka soo saarto Ciise oo Jubaland dad badan baa diiday Soomaaliland aad diiday maanta adoo galmuduga in aad doorato inaad laba shilin aad shidaalkaada aad qaadato ummadii aad mataleysa aad baan u sheegto sharaf xumay ku tahay وعي شرف عموته يا اهل السنه وعي شرف عموته كو مسؤوليتي السياسيه تبش تاي وحبك سو بخي مايو قال مدوق لبي كلا نقود دونتا عاوى اي قرا قال مدوق لبي كلا نقود دونتا قال مدوق وحاف مدح وينو يحي اي قال مدوق انت اي مدح اوتا شعبكي سومالياد اي ما انت دوس مريب جوجن كل وحي ودا ادين حق ميل حل اي نبض لغا ربي اي شلي حق در لو بابي ايا ما انت وحال ربا ان العقل لو ديس ما سونيسا وا ماي نيك بيدبو sidoo u galay aad ogtahay muqdisho sida ay u taalmaanta ogtahay galmudugan sameynaya maryoonaysa maryoonaysa hirshabeelna si ogtahay aad u jeedi ya ummadi waxa laga dhigay wax la baabasho wax la dhiibo iyo kulli qalbi dhagax godobti laga galay ayaa cadaalad waay abdi shakuura cadaalad waay marka cadaalad waxaad ku sugeysiin galmudug habarteeday ka tahay habarteeday ka tahay waa sugeysaan laakiin taariikhda isbedeli mayso ogaada dadka godobta galay inay galban doonaan shacabka Soomaaliyeed iloobi maayo meel bay joogan lacagta daldalo xaaraanta daldalo caruurtaada iyo gurigaada iyo korkaadaad ka arki doontaa ya laakiin waxaan iliga doonayaa meel baa joogtaan inaad istaagtan xaqiiqda dhabto war ilaahay ku abuurtay oo nin muslimna tahay waa dugataa nin kitaab Alla ku dhaartay ee haddana la luush qaadanayo wax leedahay waa wanaagsan ya ka yelay ii sheeg markaa ya ka yelay ii sheeg markaa shacabka reer Muqdisho waxaan dhihi lahaa war naftu maalin bay baxdaa istaaga waad ogsoonahay inaad dibantiin waan ogsoonahay inaad hadli kar waan ogsoonahay waxa ku jira inaad ka shalaynaysaa doorashada aad doortay laakiin waxay u baahan tahay karti hoggaani u baahan tahay waxaan dhilay waa idin ku jiraan dad idin hoggaami karo waa idin ku jiraan dad idin horseedi karo wanaag laakiin duruufta maanta ay Soomaaliya ku jirto waxa u keenay waa dad hortaagay wiil iseedigiisa hortaagay wiil iseedigiisa oo qaranka iyo xajinta golaha xeer dejinta fulinta garsoorkii dhan sidee rabaan ugu tumanay الشباب وش غينا الشباب برلمان كوك بوحة ور درابل كي حاشي عروة أمانة برلمان كفديو وحافديو كي مقعيسي كي إساق وحها وحايستي وحايستي يعني لها الشباب من مدحض وها إيه لدي لي
ayaa maanta baarlamaanku fadhiyo darabalkiisu shiiqaalo nin dheeraa taqaanina meesha idin dhex fadhiyo wardadan ogaha meesha idin wada dhex fadhiyo waxaa fadhiyo dad shabaab laaluushka sii jira maanta waxaad sugtaa inaad masab gaartaan war caalamka idiin socon maayo haddaana idinka naftiina adigu istaaga kuwa idin hortaagan waa caadaqaatayaal dan idinka ma laha raje idinka ma laha gabar yar uu hoteel ku qaato iyo turkiga uu ka dego keliya uu fiiriya xildhibaan xildhibaan aad leedihiin war xildhibaan ma jiro xildhibaan waa kan dadkiisa iyo shacabkiisa u dhaarta xaqiiqda dhabta aad ka sheekeen aana ka baqin nin xumo uu adeegay inuunu ka baqin ilaahiga subxaana wa tacaala ka baqin kaas baan xildhibaan dhihi karaa war shiiqaadan isku hadlaysaana joogin laaluushuu qaataa hoteel uu fadhiya war waxaad isku hadlaynin xildhibaanad isku hadlaysaana joogin caadaqaadta waay xagguu fadhiyaa turkiga iyo wuxuu u dhexeeya baasaboor ajnabiyu wataa hoteeladuu fadhiyaa ya kuma dhaxayo kuma hadlayo wasiirada shalay bootay jiray aawol waxbarashaa laga dhigay iyo xildhibaana laysugu daray mid waxaa laga dhigay amniga iyo xildhibaana laysugu daray shacabka uu matalaya dhan ka nixi maayo kuwa kalena waa u jeedaa marka maanta fiiriya wax walba fiiriya war intaad istaagtaan fiiriya reer waqooyi idin dhex fadhiya maalin kasta waxayna leeyihin anaga soomaaliya waa ka goonay madaxdoodana xaggay idin fadhiyaan lacagtay daldalataana somaliland ay u dhiibayaan asoo kitaabka allan ku dhaartay ku leeyahay dowlad caadila gobolada waan baabi'inayna aniga wasiirka war faafinta maalin kula hortaageen war maxaad tihin noo sheega marka noocaad tihin noo sheega ya war annaga ilaa aad ka dhimataan waa idinla hadlaynaa ilaa ama aan ka dhimo wallahi waan hadlaynaa aamu simayno xaqiiqdana ka gambamayna meesha larabaana la geeyo waxaan ku dhimanaynaa xaqan ku dhimanaynaa waxaan ku dhimanaynaa runtan ku dhimanaynaa laaluush ma qaadano sidaan u qurux badannahay arag ilaahay wax xun waa naga hayna ninka runta sheego oo beenta ka lixdo ilaahay subxaanahu watacaala horumar u gaarsiinaa dad ma dhibno waddankaas inaan ku laabana rabnaa caruurteena inaan dib ugu laabana rabnaa laakiin kuma laaban karo xuruudqool ma jiro soomaalina waxay isku lahaysa waa xuruudqoolka war meel maslax maxamed siyaad bare iyo morgan oo dembiilayaal aad ogtihiin ee villa soomaaliya idiin fadhiyaan ee hagayaan midkan xumo naftalla intay marka ka jirtaa cadaaladda ka jirtaa noo sheeg intay cadaalad ka jirtaa waxaa villa soomaaliya wada dhooban dhan waa u jeednaa waa wixii dowladda gacanka u shaqayn jiray oo waddankan iyo ummaddan shacabkan dembi ka galaya idinhor fadhi ayaa waxaa dhan hagayaan kii wax u sheegi laha runtana waa ka baqaya wuxuu isleeyahay amaad kursi waysaa ama xildhibaan waysaa lacagta maa iska dardarid wixii la baabi'inaya maxaa kaaga jira ule adoo kugu jiraa walaalkaa waay anuu igu jiraa kan kaloo ku jiraa kulli ku jiraa war kuwa hadda la dooranaya ee cabdinaasirkaan u oynayno iyo gacalkaan u oynayno wallahi waxaan ka sugayna male kulli nacamlayaalay naqanaya adiga kuguma sab gaarayaan nacamlayaalay naqanayaan kuwa ka horreeyaan aragnay oo aan dhihi jirnay ummaddan ay u istaageen ummaddan ay u dagaaleen maantana waxay caynayaan xaaf war xaaf uu qaldamay wanaag uu raadinaya qalad ma ogina wanaag uu raadinaya wanaag isagoo cadaalad lagu doorto wanaag wax walba uu ka jeclaa ina horumar la gaaro waxa dhuusa mareeb ka socdo muu qaadan karaa idinku fikira ma qaadan karaa beesha sacadoo maanta uu cabdi qabdi doorsaad u yahay way isuuda raaceen waxay go-aan ku gaareen shaqsiga ugu dambeeya inuu dhimanay aawe marka dadkii u istaagi lahaa xalin lahaa dhameyn lahaa aw runow ma laha waa maya marka haddii hadda ay saa sii socoto maxaa ka soo bixi doona isweydiiya maxaa ka soo bixi doona marka intaad kor u qaadaan miraayada kor u qaadaan isfiirisaan xaqiiqda dhabta ah waa taas soomaali maanta waan ognahay maxaa iga jira iyo maxaan u dhimanaa iyo soomaali maxaa iga jira berina muwaadinaan ahay swilo lix qofooda ee 21 qofooda dalkaas iyo dadkaas xoreysay oo cadow dhan ka horeysay maanta idinkoo tiro badan niyaddaad ka jibantihiin wasaqaa idinka buuxo qurunaa idinka buuxo waxaad u hiilisaan ninka xunaad u hiilisaan farmaajihii shalay aad u sacbinayseen aan dhahayna ninkan faa'iido sooma wado waxna ma yaqaano waan ku qaldannay aad wilid u sacbinaysaan ya asaad ka cabsanaysaan war ilahay daad ka baqileen war taangi wax kaama qaado taangi wax kaama qaado gabar yaraa suudaan u istaagtay sida ugu dhawaajisay waa aragtay albashiir intaasna haysa maalin cadaa la buriyay kan xaqdarada ku fadhiyana maalin cadaa la burinaya dowlad weligiin ogaada xaqdarro ku dhalatay wallaahi iyo billahi inaynu nuureen maxamed siyaad bara 21 sano xaqdarro ku fadhiyay nigeria masquul ku dhintay waa qarisaan allah u naxariisto dembigiisa ilaaha wato anagu waa cafin ilaahigiisii asagay u taalla laakiin kan hadda jooga ee garan waayo shalay wixii dhacay garan waayo ee ummadda firin waayo raaxada yar iyo jinada iyo jaadka iyo qamriga uu cabaya keliya fiirsaday ummaddaa shacabkaa dhimanaysa ka doortay inuu u tacsiyan waayo uu booqan waayo fiirin waayo kulli isbitaalada ugu tegi waayo diyaaradda ugu tegay diyaaradda taa waxaan maqalnay dad fiyowa la saaray inta meesha dhaawac lagu qaadi lah qabiilka heerkuu gaaray fiiriya ya elitrea ciidamo mareexaan uu soo wadaa wuxuu rabaa inuu gobolka banaadir soo geeyo shacabka banaadir xuquuqdooda inuu ku baabi'iyo asagoo barnere iyo gada degano iyo madaxweyne inuu galmudug ka naqanayaan ognahay war taas dowladde waa noocee waa ii sheeg madaxweynaha galmudug waa mareexaan
guddoomiyaha baarlamaanku waa muruusade kama dhacaan habargeedu waa madaxweyne waxaan sugaynaa dowladaan sugaynaa aawe marka qabiilada kale meesha deganaa maxay meesha ku haystaan ii sheeg marka ii sheeg maxay ku haystaan qabiil ma jira ilada qabiil walba maanta gobolkiisa saa madax u ah kii hadlana waxaa leedahay qabyaaladiisu waa xuquuqdaada makaad karti sidawa waxaa sacan xoogaga wadiintiinta qarandumisi kuwaasaa sacan kuwaasaa idala sacan ee inta facebookda ustaagaan leeluush la soo siiyo ummadda soomaaliyeed tooda keliya inay ku socodsiyaan joog ma soconaysa taas ummaddu waa akhliyaysatay miyi iyo magaalo dadka jooga waxay u taagan yihiin xaqiiqda dhabtay u taagan yihiin maanta meel walba waa buuxaysaa abgaal cismaan meel buu joogo wallaahi iyo billahi dareen adigu maanta uu ku jira difaac wuuna samaynaya waan arki dantaan waxaa horseedayna waa ka sharaf xumadu maanta kii soo jeeday iyo kii jiifay maanta xaqiiqda u jeedaa qof maanta xuquuqiisa la doodinaya ma jirto butulan waa tashatay jubbaland waa tashatay dhuusamareebna haddaa lagu kala baxayaa 17 hadduu nuur gacal ku guulaysto kuma taqaano dhuusamareeb ama etoobiyaan keeso ama maraykan keeso adig kuu taalla kuguma hilinaya gardarro dadku waa dhimanaya laakiin wax uunbaa ka yaraya intaasaa ka yarayso intaasaana ummadda hogaaminayso ilaahay subxaanahu watacaalana waa kaashanaya cunugu xumo madaxa xirxiran ee ismooda inuu libaax yahay libaax yahay waxaad gashay aan ognahay dambiilaa tahay cabdishakuur iyo qalbi dhagax miiskay saaran yihiin maalin walbaad u tagtaanaa soo duubtaan camar imaam uu ka hadalo nacafi waxaan idinku cafiyay argagixisa meel ii saara la yidhi waa saari la'yi qofka intuu dambiile yahay dembiga galay aan qiranayn ee inuu soomaaliya hogaamin rabo qofka wax ka sugayaan sugaynaa qofka intuu wax loogu soo sheego villa soomaaliya dad dembiilayaal ay soo waaninayaan ay dhahayaan ummaddan lahay sidaan lahay ee buuguu qoray wuxuu aa ogtihiin ayaa shacabka soomaaliyeed wax ka sugaya guul iyo gobolnimo idin leenahay meel baa joogtaan waa idin wada salaamayaa lii xaaji tuniisiya inta joogta nagu salaam qaali macalin maxamed culow akhyaarta kulli waa idin salaamaynaa taa aqligu ha shaqeeyo ummadda soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay meel walba istaagaan ma anagu aamusimayno xaqiiqda dhabtana diyaaraan unahay meel walba inaan istaagno ummaddan waxay rabtaa in loo kaco ummaddan waxay rabtaa in la badbaadsho ummaddan in la wacyigeliyo u baahan tahay shacabku wacyigelin lahaa ama waanin lahaa toosin lahaana idinkuwa waad maqlaysaan wax badan ayaa haado muuse suudi heer oo villa soomaaliya ka gaabsad uu gaaray waad dareemi kartaan dareenku uu arkay villa soomaaliya hore aan taqiineen maaha villa soomaaliya ay isku behaysteen gruub nabar iyo naxtin la yidhaahdo oon shacab iyo dad aana ka dhexaynin hantidii qarankana maanta mangiida ee faaruq wiyin ku kala qaybsaday keliya ay meesha ku ahay dhaqaalana ku oolin 122 ayaa deen lagu sii jiray maantana 40 lagu siiyaa waa lagugu sii darooyaa baahidu ku hayso adoo dekedahaada iyo shidaalkaada iyo kulli caalamkana nin rajo kaale male ninka rajo kaale maanta waxa waaye labadan dulli ee ra-iisul wasaaraha madaxweynaha sheegto dalka iyo dadka iibsanaya caalamku jecel yihiin maxaa le guryahoodii iyo dadkoodii ka niximaayeen shacab soomaaliyeed ka niximaayeen ummadda la-anaysa ka niximaayeen kuwaasoo kale jecel yihiin laakiin idinku waa dhoodhoobaysaan anugu madaxweynena iyo maaha ra-iisul wasaarena iyo maaha adiga ku yihiin qaabdarre u yihiin kuwa tuugaday qaabdarre u yihiin kuwa dulligay qaabdarre u yihiin anigu waxaa nadiif ii ah ninka ummaddiisa iyo shacabkiisa u hilinaya nadiifkan taageerina laakiin anigu nin qabyaaladaysan nin tuuga ninaan dadka xidhuudqoolka u diiday nin dembiilayaal villa soomaaliya u fadhiyaan anigu taageeri mayno haddii rabbi iraada insha allah marka waxaan leenahay meel baad joogtaan soo dhawaada idin leenahay 17 ma dheero qaabdaradu way sii wada doontaa qaraxa ummadda soomaaliyeed allaha ka badbaasho saaki midaa dhacay shacabka askariga dhimanaya iyo kan baaba-ayaba annagay noo dhasheen dhibaatada dadka ay saaran tahay waa annaga marka waxaan idin leenahay soo dhawaada meel baad joogtaan efa aadan caasho xaaji akhyaarta kulli waa idin wada salaamayaa meel baad joogtaan guul iyo gobonimaan leenahay ha loo istaago dulmiga ka socdo galmudug ha loo istaago fadhigaa laga kaco maxamed nuur gacal dooro nin doorana kuusoo socdo iyo qoorqoor aad taqaaniin madaxweyne ku-xigeenkana waa qarsan yahay ee mareexan waa lasoo wadaa aniga keliya kismaayona madaxweyne ka noqo galmudugna madaxweyne ka noqo madaxweynihiina waddanka noqo cadaaladdaas meesha ay ka jirta shacabkaan ka sugaynaa dabka dhiga waa kusii socon doonaa barnaamijkeena abuukar saaxibka igu qaaliga abuukar qaali is beerna waa ku salaamayaa
لي حاجي يا بشير قني كل اخيارته كل حليمة حسين من والبو حنا لقى الدنيا انا ضمير كينو اوكعو ما لينك استولال كينا كلي انه انت كقيلي ما انا قعمها اسقب سنه بقول بقول دولار شكون درس سنه ان كعنو ومدان الشعب كان عم بتبادل ولا ليال وحايد الله ان هاي الشعب كان وايد الله شان كان قلمو دو كل مناي كان مقدشو كل مناي كان بيد بكو يابد كل ايدين كو اسكو دق دقيسان على فيفكو اسكو عينيسان dhibaatada aydinku aloogayaan dad xumo lacag la soo siiyo oo aan ka naxin oo ah in dalimin dadka isku dir ah waxa shacabkaas u naxa shacabkaas dhaqaale ma haystaan isbitaal ma haystaan waxbarasho ma haystaan dhibaato ay ku jiraan maalin walba hoggaay ku jiraan kulli waa dareemi kartaan ee shacabkaas u kaca inna lillahi maalinka su'aas qaran ayaad u taagintay dhimashadii muqdisho ka jirtay iyo baydhabo iyo kulli meel kasta ka jirtay maanta waxaa loo rarayay galmudug biritana meel kale loo rarayaa marka soomaaliya meel baad joogtaan kan somalilan ee luuqo isku qarinay kan puntland ee asaguna ee aamusan kan jubbaland ee dhibaatada ku dhacday shalay lagu fiirsanay iyo kan baydhabo iyo kan muqdisho jooga waxaan ilaahay iskaashada wallahi dulmi caadi u cada socdo haddaada gacmaha isqabsana dhib badan baa la kulmaysaan taageera dadku u baahan inay hawshaan idinka bixiyaan xisbiga madasha kamida xaafa kamida dad badanaa kamida oo aad u malaysiin inay waxba idin hayn laakiin guul iyo sharaf idin qaadi doona shalay taladay hayeen dhibaatadan ummadda ma gelin si sharaf ay ugu degteen si sharaf ay u dhiibeen dadka noocaas oo kale la taageera haydi macaataan leenahay meel baa joogtaan guul iyo gobonimo meel baa joogtaan waxaan leenahay dulmiga galmudug ka socda ha loo istaagaan dili lahayd haddaad dulmiga galmudug aad qaadatana waa garda waa xaq daradii kugu dambaysay aad gacmaha la gasho dadka noocaan hadday ku soo noqdaan nabad dambe ha sugin sharaf dambena ha sugin guul dambena ha sugin aan ku leenahay war fiiri siisiga masar haysta masar maanta si u baahan tahay u uraysa fiiri war nin ditator ama nin xun meeshuu qabsado ee federaalka baabi'inaya wax uu ku tariyo male dowladnimo xoog laguma gaaro shalay waxaan ka sineen cadowga soomaaliya ninka soo kaashanay inaan iska dhicino maanta cadowga soomaaliya in xaaf lagu weeraro raallimaad ka tihiin ay isweydino marka etoobiya waa iska dhicinaynaa ha layska dhacsho qof walbana yay gamban ilaahigaada ka baq rabbiga subxaanahu watacaalana uu istaagno guul iyo gobonimo dadnimadaada iyo cadaaladaada iyo dimuqraatiyadaada iyo gurigaada ninkuugu soo baliya diinta islaamka ku banaynaysa inaad iska dhacso wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ha idin macaato gacal iyo qoorqoor waa la dooranaya waan u jeednaa aan istaagna gaalkacyo aan iska xaadirino anigu waa idiin sheegay odowaa waa sii socdaa beesaa kaa xoog badisa odowaa waa dadaalaysaa nin galmudug wax u qaban karaa tahay laakiin galmudug lagulama rabo annagoo dhan aan ku taageerin haddii odowaa haddii madaxweyne loo taageero wallaahi waxaa joogta waa kugu daba feelaynaa soomaalinima nu istaageynaa wey laakiin heli maysid waa ku jeednaa qoorqoor iyo beesadiisa 83 kursiya loo gaday lacagtii daraad la siiyey oo 25,000 eed maantana mid kalaa la sii wadaa waa kan dhuuse mareeb uu ku noqon rabo cabdinaasirna waa isdaalina mahayne doctor maxamed cali nuur oo dembiile ayaa kaa xaq leh waa kuu sheegaynaa waa nin murusada ah waa saydiga farmaajo ha isku daalina meesha ha isku daalina waa kuu jeednaa waxaa ku roon gaalkacyo inaad iska sii xaadisid gaalkacyo inaad iska sii xaadisid sida loo galay odagaada waan u jeednay in la yiraahda hay soo sharxin waan u jeednay wax oo dhan waa u jeednaa marka reer cayslow idinka idintaala haddaad sharafkiina iyo dhulkiina maanta al-shabaab haysta inaad ka kacsataan aa u istaagtaan sharaf dad lacag leh aad leedihiin dad magac leh aad leedihiin syl 3 qof aad kugu jirtay karti iyo dadnimo saraakiishii waddanka iyo jeneraalla aad leedihiin oo meel walba taagan u istaaga dadkiina u kaca dhulkiina xoraysta dhulkiina xoraysta wallaahi inaad wax sugeyno waxa loo socdo ee loo gagambanayo waa idinka waxa shidaalkooda in la dhacol rabo oo baddooda in la yijilaato rabto waa idinka nin aana bad haysan oo badna aana qabin dhulna aana qabin baarlamaan ha kaa qaato waxa loo raadinaya waa sida adiga lagu baabi'in lahaa marka madaxweyne xasan sheekh aa idinkugu weyn madaxweynihiina dadkaada iyo shacabkaada markaad habayso ayaad ummadda soomaaliyeed wax u tari kartaa xasan sheekh shalay ummaddaada adaagabay oo aad u fiirin weysay inaad face ama base aad u dhisto maantana ayadoo shabaab uu haysto galmudugna waxa lagu wadaad ogtaa shacabkaada gelgelashadii aad daraad ugu istaagtay aad u kacday maantana shacabkaada dhulkooda siday u xoraysan lahay ganacsatada idinla hadlayaa cadow cali geysa idinka dhashay dad badanaa idinka dhashay fadhiga ha u istaagaan han u kacaan madax kale walaalo aleb abgaal cismaan mudulloodaad leedihiin duubaad isla tihiin wax walbaa isla tihiin dhulkiina nadiifsada dhulkiina nadiifsada gacmo dulle iyo dad badana la hadlayaa ee jijidhagaa xirxirtay waxaan dhihi lahay dadkiina u kaca waxa loo socdo ee loo tashtay ee dhuuso mareeb ay u fadhiyaan ee danta laga leeyahay diidiinka ah ee qolofka aana saarnayn waa adig bilaash baa baarlamaan ugu ordaysaa baarlamaan heli maysid.
baarlamaan heli maysid, baarlamaan laguma rabo. Dictor Nuur Gacala loo wadaa oo dembiile ah Cabdishakuur godobto ka galay loo og yahay, dowladda indha la'aan ku taageero dictor sheegto, ya qabiilnimo ku taageera Xasse Cali Qeyre asaga uu wato lacagta uu ku bixinay aan ognahay ayaa loo wadaa. Marka idinka idin taallaa haddaad fadhi lahaydeen iyo haddaad fiirsan lahaydeen, anigu waxaan idin lahaa waxaan idinka rabaa dadka inta baxay oo fadhiistay gaalkacyo ee xaquuqdooda meesha ku fiirsanaya, wallaahi kuwa saacaawa idinka nadiifsan oo daacadsan aan idin lahaa. Shalay ay ku dhaceen aragti waa idinku filan tahay nin oday oo xildhibaankiisa wata la yiri, xildhibaankaan ma rabna mid kale keen. Marka golihii xadidejinta iyo garsoorka iyo fulinta haddaba Xasan Cali Qeyre isaga baashaalay farmaajin xagga u fadhiyo intu buulo samey waxaad samey dhahay Fahad Yaasin uu gadaal taagan yahay asoo dooxo qadar beesada ka soo qaaday dowladda noocaas adigay ku taallaa meesha dowlad ma taallo, dowlad ma taallo runi aan isku sheegno. Marka fikira oo dib isku noqdo oo fadhiga ka kaca bacaadkan intuu idinku soo hagmay fadhiga ka kaca maanta jaanisaa seesatiin, laakiin beri uyin baa galaysaa wallaahi waad uunaysaan maanta jaanis lasti jaanis aad haysatiin, jaaniskaad ugu faa'iidaysan lahayd, laakiin maalintii shidaalkaada godudkiisa ee u diyaarsan dadka aan ognahay laga soo qaata dhaqaala hubkii iyo dhaqaalihii adiga lagu weerar lahaa iyo kuwa litereel lagu soo baray iyo kuwa wicilada ee lasoo aruuriyey iyo kuwa meelaha laga soo aruursa lagugu soo weeraray. Shalay waa ogeed waxaa lagugu soo weeraray badda in lagu garshaa lagugu soo weeraray qof dankaama lahayn maantana tiyo kala soo socoto. Waa soo dhaweynaynaa inta waxgaradka, inta meel dheer wax ka fahanta, iyo qof walba uu istaaga danaha dal iyo dibadda uu istaaga, shirarka ka dhacaya meel walbana uu istaaga, ee danta looga hadlayo gobolka Banaadir, ha noqoto Galmudug, ha noqoto Hirshabeelle, idinka uuda dhalteen inaad istaagteen qof ma idinkaga malo. Laakiin xuquuqdiisa ninka ka gambanaya iyo waxay uu yahay ninka uu ka gambanaya oo loogu booteynaya qaran dumisaataa war qaranka jira kee waaye nooc uu yahay ii sheeg ya niman xumo bistoola loogu dhiibay qaran bistoola lagu raadinaya ama xoog lagu raadinaya muxuu yahay ii sheeg oo maada hadli kari curqoodka aan ka hadli karin niman dambiilayaal villa soomaaliya ay ku fadhiyaan istaaga fadhiga ka kaca dadnimay u baahan tahay xuquuqdiina qofna ma dhici karto cadaaladdu banaankay soo bixi doontaa dal aan cadaaladdeen waxba lahayn amni aana lahayn ayaa waxa lagu leeyahay dowladda ka jirta wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum viva in lena meel baad joogtaan dulmiga socdo aan u istaagna aan u kacno dal dhan kuma fiirsanayno wiil iseedigiisa inay soomaali maamulaan anagu u fiirsan mayno fadhiga ka kaca wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.